kulan aragti maqal haboon daawadee meel kastoo dunida aad ka joogtaa halkaniwo shabakadeena wararka ee dalmar nius kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaa wararkeena anaguna aan idiinku soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan muuse biixi cabdi oo ku dhawaaqay dagaal tooso oo ka dhina kooxaha huwantaa xili la tilmaamay goorta kama dambeysta ee lasoo gabagabeynayo dhaqdhaqaaqa deegaanada bariga soomaalilan haddaba go-aanka madaxweynuhu u gaahay iyo waxaa xilligan kusoo beegaayaan daawada kula wadaagaya

in kulamaan loo kala kicin oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada lagana hadlayay xaalada nabadgelyo ee deegaanada somalilan dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka iyo jiidaha hore waxa ka socda lagu kadhec qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada hargeysa iyadoo kulankan uu ka qaybgalay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo ay ku wehelinayeen markaasi xubno kamid a saraakiisha dowladda gaar ahaana waxyaa kala duwan ee amniga iyo nabadgelyada xogta soo gaadhay shabakadeena wararka ee dalmar ayaa tilmaamtay in madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi uu madasha iskugu yimaadeen saraakiisha iyo ciidamada qaranku kaga dhawaaqay in la gaadhay waqhtigii soo gabagabeynta kooxaha hu wanta ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada bariga jamhuuriyadda somalilan iyo soo af jiritaankooda waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa somalilan ee arrimahan la xidhiidhay iyo ticilficilada xilliga kan la sameynaya intuu aynay yihiin a kuwo markaasi saameyn iyo isbedelle kala duwan leh somaliland ayaa ku dhawaaqday in hadda wixii ka dambeeyay aan loo aaba yeeli doonin cid kasta oo la xidhiidha huwanta deegaanadeeda bariga ku sugan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan waxaana somaliland ay bidhaamisay in guud ahaanba iskudayga iyo rabitaanka dhinacyadan inuu yahay in la marin habaab iyo bulshada islamarkaana qaladaadka la gelaya xilligan ay noqdaan kuwo markaasi tirada beelay

waxaana la tilmaamay in go-aanka madaxweynuhu xilliga kan uu gaadhay inuu yahay mid ku soo dheegmay xilli xasaasiya dhowaana ay ahayd markii somalilan ay beesha caalamka hordhigtay arrimaha la xidhiidha qadiyadda gobolka sool iyo ka gacan kuriixida huwanta deegaanada bariga somalilan ee waqhti xaadirkani sida hadda muuqanaya waxaa jira waxyaabo fara badan oo bannaanka keenaya qorshayaasha xilliga ka socda ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqa xukuumadda madaxweyne muuse bixi waxaana la tilmaamaya in iskudayada madaxweynaha ee waqhti xadirka kani ay yihiin kuwo markaasi saameyn ka badan inta la filan karayo abuuraya madaxweynaha somaliland ayaa saraakiisha ciidamada jamhuuriyadda somalilan u tilmaamay in qarannimada in la ilaaliyaa tahay mid muqadasa sidoo kalena waxauu madaxweynuhu tilmaamay in jiritaanka dowladnimada iyo sixidda nidaamka taaganiintu ba yihiin kuwo aada loogu baahan yahay sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay jiri doonaan waxyaabo kale oo suuragal ka dhigaya in guud ahaanba arrinkani laga baaqsado madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan muuse biixi cabdi ayaa dhowaan beesha caalamka si bareera ugu sheegay in somalilan ay u diyaargarooday sooabjaridda huwanta deegaanada bariga kaga qadhaabanaysa magaca ciidamada qaranka iyo sheegashooyinka deegaanada soomalilan waxaana uu qaranku ku celceliyey iny arrimahaasi yihiin kuwa la gaaday wakhtigoodii soo-abjaridda somaliland waxaay dooneysaa in ay gabagabaysa wax kasta oo la xidhiidha awoodaheeda waxaana sidoo kale ay rabtaa in jidaha hore ay ku fasaxdo ciidamadeeda qaranka ee loo diyaariyo dagaalamida halganka markaase kahorimaashiyaha huwanta deegaanada bariga jamhuuriyada ee somalilan si kastaba ha noqotay somaalilan waxay kasoo gudbaysaa marxalada xasaasiya waxaana madaxweynaha qaranku u tilmaamey in dhaqdhaqaaqyada ciidamada somalilan ay yihiin kuwaan marnaba layska indha tiri karaynin isagoo ku celceliyay in ujeedada ciidanka qaranka somalilan dib loogu qalabeeyo islamarkaana la doonaya in awoodooda loo muujiya ay tahay in cadowgu uusan ku soo dhiiranin dhaqdhaqaaqa somalilan dhankeeda sikastaba ha noqotae somalilan waxaay dooneysaa inay gabagabayso guud ahaanba tallaabooyinka duulaan ahaaneed ee ka jira dalkeeda waxaana ay rabtaa in cadowga deegaanada bariga beriisinka ka dhigtay lasoo abjaro iyadoo madaxweynaha somalilan saraakiisha uu kula kulmay qasriga madaxtooyada uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in dagaalkana uu noqdo mid wax badan kaga bedela kuwii hore dagaalka ay somalilan waqhti xaadirkan u taagan tahay ayaa ah mid ay doonayso inay ku deegaan ballaarhsatay isla markaana kusoo xidhato xuduudaha deegaanadeeda waxaana madaxweynaha qaranku uu sheegay in dhaqdhaqaaqan si loo adkeeyo uu yahay mid u baahan in markaasi si aada looga shaqeeyo somalilan waxaay tallaabooyinka ay qaadaysa ku tilmaamtay inay yihiin kuwaan marnaba indhaha la yska tiri karaynin adwoodaha ciidamada qarankuna ay yihiin kuwa cabsi iyo argagax badan ka abuuray jidaha hore balse loo baahan yahay ficil samaynta dhaqdhaqaaqooda maadaama huwantu weli ay isdhiganaysa islamarkaana aaminsan yihiin in somaliland hadda aysan soo qaadaynin wax duulaano saxaa

howlgalada galgaduud waxaa iska kaashanaya qaybo kamid ah beelaha wadadega deegaanadaas waxaana la tilmaamay in tallaabooyinka hadda la qaadaya intooda badan ay yihiin kuwo loogu tala galay in markaasi lagu sii maareeyo waxyaabaha socdaa tallaabooyinka la qaadaya iyo ficilada la muujinaya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo saameyn ahaan aad ubalaran waxaana la isku raacayn dadaal kasta oo wakhti xadir ka socda iyo tallaabo walba oo loo baahan yahay in la qaada intuba inay tahay mid u baahan wakhti dheeraada in la geliyo soomaaliya ayaa waxa ay dowladeeda hore u sheegtay in tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadaysaa waqhti xaadirkan yihiin la dagaalanka kooxaha hubaysan waxaana soomaaliya ay tilmaamtay in tallaabooyinkan laga tukaday islamarkaana lagu qaaday meelo badan balgaduud waxay kamid tahay meelaha ugu badan ee kooxaha hubaysan ay kusoo qaadaan weerarada halista ah ee la xidhiidhay dhaqdhaqaaqyadooda waxaana dhowr jeero ka laga fuliyay howlgallo ballaadhan dhowrjeer diyaaradaha duqeeyo waxayaa ka fuliyey duqeymo kala duwan oo lagu laayey xubno badan oo ka tirsan kuwii kooxahan ka tirsanaa kuwaasoo xilliyada qaarkood la sheegay in shirar ay u socdeen qaar kale ayaa sidoo kale la tilmaamay baacsigooda muddo aan ka badnayn toddobaad iyadoo sidoo kalena mar kale lagala baxay dhinacyadan taasoo ka dhigan in guud ahaanba la noqday kuwo asalka loo noqonayo sidaa hadda muuqanaysa waxaa jira waxyaabo fara badan oo markii hore noqonayay a kuwo badan amaba aan hadda ahaan karin a kuwo la qaadan karo qorsho weliba oo xilligan dowladdu ay leedahay ayaa ah u dhammaystirada la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo waxyaabaha la halmaalaa waxaana dhibaatooyinka la soo marayo o ay noqdeen a kuwo markiiba keena in guud ahaanba dhinacyadu ay noqdaan kuwo aada looga boqo islamarkaana suuragelhaynin in markaasi dhinacyadan ay yimaadaan marka loo eego dhinacyada qaarkood ayaa siyaabo kala duwan u qaatay go'aanadan waxaana la sheegay in isku dayada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay yihiin kuwo markaasi xitaa dib ula noqonaya galgaduud waa mid ka mid a gobolada waaweyn ee dalka isamarkaana ka socdaan howlgalladu saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya ayaa soo diray fariimo la xidhiidha in loo baahan yahay in la qaabanayo shaqhsiyaad kaloo la xidhiidha dhinacyadan kuwaas oo dhinac ahaanu ay noqonayso in markiiba la soo qabanayo waxyaabaha badan ee la wadaagayo aragti ahaan iyo fikrad ahaan labaduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan la qaadan karin balse dhinacyo kale markaa ay qaadanayso waxay tilmaantay in aanay aruntan yari isa ahayn waxyaabaha markaasi ay ka dhex arkayso si kasteba ha noqotae waxaa si weyn loo soo fuliyey guudahaame dhaqdhaqaaqii dhinacyadan waxaana muuqanayay tallaabooyin dhowr ah oo xilliga kan la muuqday balse waxay markiiba dareentay in ay tahay mid markaasi qaadanaysa arrintan isla markaana aan soo bandhigi karin hoobka site gobolka galguduud ayaa ah mid dhalinyaro ah isla markaana qabanaya ficilo waaweyn oo la xidhiidha xaaladaha xilligani

uu noqon karo in uu markiiba dhimeeyo arrinkani hawaadle waxay dhowr jeero hore diideen tallaabooyin madaxweynaha maamulkaas isku dayay inuu qaado dhinaca magaalooyinkooda iyo deegaanadoodana waxaa suuragal noqonaysaa in yacnii ka maqnaashiyaadra beelka iyo waxyaabaha noocaasi ay noqdaan kuwo bulug noqonaya islamarkaana isbedelaya xilliga xadhigaad ku soo xidhoona hor qaadanaysana isbedelada fiican siyaasad ahaan beesha xawaadle ayaa markan fahamsan qorshayaasha xilligan ee la xidhiidha tallaabooyinka ay mudan tahay in la qaado waxaana beeshu ay ku dadaaleysaa sidii ay meesha uga saari lahayd wax kasta oo la xidhiidha khilaafka kala dhexeeya isagaga iyo madaxweynaha maamulkani hogaamiyaa hirshabelle ayaa dhowaan isku dayay inu abuura guddiguu doonayay inay dhex galaan isaga iyo beeshani balse hadda waxa muuqatay in isbeddel farabadani uu ka muuqdo guud ahaana go-aankoodu uu yahay hal dhinac kaasoo la xidhiidha in lagu guuleysto meesha sidii looga saari lahaa